anigu waa ku jeclahay mar walba aniga ku dhaho waa ku xiisay mar walba aniga ku soo xiriiriyo adigu ima soo xiriirisid weligay afkaaga kamaanan maqlin waan ku xiisay sidee wax jiraan waxay tiri adigaa umaleeyme aniga waa ku jeclahay waxaan dhahay aniga horteyda xiriir ma soo soobisay waxay igu tiri haa waan soo soobiyay xiriirkaaga maxaa ku dhacay runtii jacayl qurux badan aniga wiilkaas naga dhexeeyey laakiin dhexdeena naaga soo gashay sidaasuu jacaylkeena ku burburay okay wiilkaasoo ma jeclayn haa waayahay isaga ma u xiisi jirtay haa waan u xiisi jiray waayahay markaad u xiisto maxaad dhihi jirtay waan ku xiisaan dhihi jiray inaan is aragnaa rabnaa waayahay hadda anigu may jeceshahay haa waayahay haddaa i jeceshahay qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil jahwareer ayaa nolosheeda soo wajahay waxaa jira gabar aan ka bartay social mediaha in muddaha markaan wada soconnay gabadha waxaan u wada hadli jirnay si soomaalinimo si walaaltinimo gabadhii aad baan u jeclaaday waxaan garowday inaan gabadhii jacayl u sheegto waxaan ku fikiray haddaad maantay facebook aad ka barato oo facebook-ga aad jacayl ugu sheegato waxaa laga yaabaa jacaylka aad u qabta qiimihiisa inay fahmi weyso saas daraaddeed waxaan ka codsaday inaan labadeena kulanno waan kulannay magaalada muqdisho meel inta badan dadka isugu yimaadeen ayaan ku kulannay cabaar markaan sheekaysanna waxaan ku dhahay aniyaada waxaan isku baranay si walaaltinimah si dhalinyaranimah muddadii aan sheekaysanaynay aad baan kuu jeclaaday waxaan jeclaystay inaan jacaylkayga kuu sheego anigoo awoodo inaan ma aragtay social mediaan iska baranna kugu sheego waxaan jeclaystay hadday mustaqbal tahay haddii wax qalbigay ka guuxay u yahay inaan si leefaa kugu sheego si jacaylka aan kuu qabo indhahaygaad ugu dareento anigu xataa abbow waan ku jeclahay oo wiil wanaagsanaa tahay laakiin waan awoodi waayey inaan kuu sheegto aad baan ugu faraxsanahay jacaylkaaga waxaan aad ula yaabay mar walba waxaan ahaa qof gabadha isaga xiriiriya gabadha marna ima soo wici jirin gabadhaan jacaylkaad u sheegatay iyadana ku tiri ani xataa waan ku jeclahay abowe maxaa khaldan sidee wax jiraan mar walba adigaa waco adigaa dhaho waan kuu xiisay xaafaddeeda anigaa tago sidee wax jiraan waan weydiiyey waxaan ku dhahay abbaayo maxaa dhacay aniguba mashquul waan noqdaa laakiin adigu jacaylkaaga mashquul uma noqdo qof aad jeceshahayne waqti inaa u weyso xoogaa ma yara fiicna sidee wax jiraan waxay tiri maya haddaan ku jeclayn intaan kulama xiriir lahayn laakiin culaysaa jira walaalo ii dulqaado waayahan ku dhahay waa ku qasbanaa inaan ma aragtay mar walba dulqaad waxaan ku fikiray siaad adigu u jeceshahay iyada inay kuu jeclayna laga yaabaa adigaa ka keensan doono waxaan muddo wada soconno gabadhii waxbaa iskaymay beddelin maalinba maalinta ka dambayso gabadha waa sii jeclaanaayey waxaan isku dayay inaan wax fahansiiyo maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana kulannay waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay anigu waa ku jeclahay mar walba aniga ku dhaho waa ku xiisay mar walba aniga ku soo xiriiriyo adigu ima soo xiriirisid weligay afkaaga kamaanan maqlin waan ku xiisay sidee wax jiraan waxay tiri adigaa umaleeyme aniga waa ku jeclahay waxaan dhahay aniga horteyda xiriir ma soo soobisay waxay igu tiri haa waan soo soobiyey xiriirkaaga maxaa ku dhacay runtii jacayl qurux badan aniga wiilkaas naga dhexeeyey laakiin dhexdeena naaga soo gashay sidaasuu jacaylkeena ku burburay okay wiilkaasoo ma jeclayn haa waayahay isaga ma u xiisi jirtay haa waan u xiisi jiray waayahay markaad u xiisto maxaad dhihi jirtay waan ku xiisaan dhihi jiray inaan is aragnaa rabnaa waayahay hadda anigu may jeceshahay haa waayahay haddaa i jeceshahay weligaa imaadan dhihin waan ku xiisay maxaa dhacay ii sheeg adigaa ay arkaynin meh anigu waa ku jeclahay hadalkeeda mar walba wuxuu ahaa anigu waa ku jeclahay anigu waa iska dulqaadanayay waayo gabadha aadaan u jeclaa mar walba waxaan ahaa qof sabra waxay raddaan isguursanna ka waran waxay tiri diyaaran u ahay laakiin hal shartiyaan wataa hoteel heber arooskayga inuu ka dhaco intaasoo qofne inay ma aragtay arooskayga ka soo qayb galaan ayaan rabaa anigu waxaa i haya jacayl baaxad weyn horta shaqo toosa ma haynin waxaan ka shaqaynayaa shaqo aan shaqo ku sug ahaa waxaan qaadanayay $200 shaqaalo toosa maanan ahayn laakiin rajadeeda waxay ahayd meeshaa in shaqo layga siin doono ma fiirinin ma aragtay lacagta ku bixi doonto iyo shuruudaha ay ii keentay ma fiirin waxaa ii muuqday keliya inay xaaskayga noqoto aad baan u jeclaa wuxuuna ahaa jacaylkii igu horeeyey waxaan ku dhahay waayahay diyaaraanu ahay kadib markaan iyada ka soo tagay waxaan go'aansaday haddii gabadhii arooska iga yeeshay inaan alaabtii sidaan ku xalin kara aan ku xaliyo bangiga u tago aan ku dhaho waa guursan rabaa waxaan rabaa alaab waxay dhe boqolkiiba intaas haddii aad dhiibto diyaaraa lagugu leeyahay waayahan ku dhahay aad baan u farxay waqtiga ii soo qabteen oo ka soo tagay iyadan waxaan yidhi soo bax alaabtaa rabtid dalbo alaabtiiya dalbatay qiimihii waxaan u gudbiyey qoladii bangiga iyadoo meeshaas sii maraysa oo aan alaab gacan ku haynin laakiin bangiga aan weydiistay
oo waan ku seenayna anaga ku soo wiceynay dhahayn ayaa waxa dhacay galabay soo wacday waxay tiri soo bax waan israacnay waxaan tagnay hoteelkii ay rabtay ee codsatay inuu arooskeeda ka dhaco waxaan weydiiyey maaragtay qiimaha hoteelka wuxuu idhahay inta qof ee aad idinku maaragtay aad rabtiin ii sheega waxay tiri 150 qof aan u baahannahay 150 qof waxaa ku dhuftay la dhahay ee $20 runtii waa lacag badan lacagtan aad bay u badan tahay inaa wax iga dhintaan isku day ugu yaraan wuxuu idhahay $18 ka yar maaragtay ma laga dhigi karo laakiin dadka waa iska dhimi kartaa marna maysan ogolaanin dadka inay dhimaan anigu runtii jecelayahay laakiin wax lacag ma hayo laakiin mar walba waxaan ahaa qof wax jecel waxa ii muuqday jecelkeeda waayahan ku dhahay waxay tiri lacagta bixi hoteelka bixi waan yaabay xilligaa lacag 1500 aan hayaa laakiin alaabtii weli ma helin gurigii aan degi lahayn ma helin waxay leedahay bixi lacagtii hoteelka wiilkii aan gooni ugu baxay waxaan ku dhahay niyo lacagta maxaan horumarin karaa waxay dhahay 300 horumarinaysaa waxaan ku dhahay 2 maalin kadib haddii aan ka waran lacagta aan keeno horumariska dhib ma laho idhahay marka wiilka markaan la hadlo okay waxaan ku dhahay lacagtan anaa dhiibayo ina keen waan baxnay wiilkii hoteelkii ayaa soo wacay wuxuu idhahay waxay iloodeen